بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي ونكسن داود يال ومركل برنامج كي دقالها ويدين سوجيدين يؤنيق ومحمد عمر سيدا نوغا برنتين برنامج كي دقالها وحن إن بدن أغا هذلنا أبو ريستا شرعيين تا ماموليدا كالقدشادا شركدها قنعسيقا سيدا نهرب إذن كوشاقناي عوض وحن ka hadli doonaa qaabka loo sharciyeeyo shirkadaha ganacsiga. Waa annagii hore u niri, qofka waxa loo baahan yahay in uu ka fikiro qaabka uu sharciyeynayo shirkadiisa. Sababtu waxa weeye shirkada abuuristeeda saameyn badan bay ku yeelanaysaa oo taasoo u keeni karta amaba sababi karta in ay shirkada horumar gaarto ama ay shirkada khasaarto oo deema badan lagu yeesho. Qofka intuusan aas-aasin shirkad ganacsi, waxa looga baahan yahay marka ugu horeysa inuu ka fikiro waa maxay waxyaabaha aniga shakhsi ahaan aan u baahnahay in aan fahmo si aan ula shaqeeyo ama ula tashto dadka hawshani qabta oo ay ka mid yihiin looyarada, ay ka mid yihiin accountingka, bangiga, dadyo badan oo u heelan inay qofka shirkadda aas-aasanayo ay la shaqeeyaan. Sidaas awadeed, awada waxaan doonaynaa inaan ka hadalno saddexda qayb looga aasaaso ama looga sharciyeeyo shirkadaha dalka Mareykanka. Dawladdu waxay in badan ka fikirtaa siday u dhiirigelin lahayd dadka in ay ku suubsadaan ama ay bilaabaan shirkadaha ganacsiga. Sidaas daraaddeed, waxa loo baahan yahay qof allaale qofkii doonaya in uu aas-aasto shirkad ganacsi in uu fahmo maxay yihiin qaababka kala duwan ee u sharciyeysan karo shirkadeeda. Haddii aan taa u sii dhaadhaco, midda koowaad waxa weeye qofka inuu fahamsan yahay meeqa qof ayaa shirkadani bilaabaysa, sidee bay ula maamuli doonaan, sidee bay ula shaqeyn doonaan. Marka ka soo qaad qofka bilaabaya shirkadani, hadduu hal qof yahay, waxaa loo sharciyeynayaa shirkadani waxa la yiraah sole proprietor, maadaama hal qof uu yahay, qofkaas keliya ayaa shirkadda iska leh. Dawladdu hadduu rabo wuu wargelinayaa, haddii kalena wuxuu u maamulanayaa qaabkii loo maamuli lahaa. Marka haddaan tusaaleeyo, waa qof ka soo qaad doonaya in uu shirkad furto ama uu meel yar oo ganacsiga furto. In badan waxaad ogtihiin dadka Soomaalida ganacsado inay bilaabaan dukaamo, makhaayado iyo kambaniyo kala duwan oo ay marka u horeysa ay rabaan in ay bilaabaan kambaniyashan. Sida awadeed, waxaa loo baahan yahay qofka kambaniga bilaabayo in uu fahmo shirkadda aa abuurayo maxaa iigu habboon. Marka haddii tusaalihii aan u noqdo, midda koowaad waxa weeye sole proprietor-ka oo halka qof bilaabayo miis buu furtay, wa howl buu ku shaqaysanayaa. Dawladdu inuu wargeliyo waa loo baahnaanayaa haddii uu isticmaalo magaca kambaniga mid ka duwan. Ka soo qaad magaciisa, waxaa la yiraahdaa sideedoo kale Maxamed Cumar. Shirkadda uu doonayo inuu sharciyeeyo ama meesha uu bixiyana haddaynan magaciisii aysan ahayn, waa in uu suubsado waxa la yiraahdo DBA, Doing Business As. Muhiimadda ay leedahay qofka inuu fahmo waxa weeye, hadduunan waxaan ka fiirsan, saameynta ugu badan ay ku suubin karto waxa weeye sharcigiisa, canshuurista, iyo marka ugu dambeyso oo shirkadani haddii wax ku imaadaan oo la suudgareeyo ay dhibaatooyin u keeni karto. Marka haddaba aan u kala saaro laba si oo midda koowaad ay tahay waxa la yiraahdo advantageska. Advantages macnaha maxay ku fiican tahay inuu qofka sole proprietor furto. Waxyaabahay ku fiican tahay waxa weeye waa easy to open ama way fududahay in la bilaabo. Midda labaad waxa weeye ma u baahna qofka waqti badan in uu geliyo, ma u baahna qof in uu hire gareeyo ama uu shaqaaleeyo si uu bilaabo shirkadaas. Midda kale waxa weeye shirkadani waxa loo canshuurayaa sidii qofkii shaqsiga ahaa loo canshuurayay. Sidaas awadeed, qof kasta waxa looga baahan yahay in uu fahmo maxaa waxyaabahani saameyn igu yeelanayaan shirkadeyda. Waxyaabaha ay ku xun tahay ama ay ku liidato waxa weeye disadvantageska oo ay ka mid yihiin
wax la yiraahdo unlimited liability oo ah macnaha maadaama kambanigani uu ku sharciyeysan yahay uu isticmaalayo social security-kaaga, waxaa fahmaysaa oo xaggaas ka garanaysaa haddii kambaniga uu dembi galo ama dad wax ka sheegtaan in adigu lagu soo qabsanayo oo shaqsi ahaan lagu suudgaraynayo, haddii lagaaga helana lagaa qaadanayo wax allaala wixii aad magdhow u bixinaysid oo ku saabsan khaladaadkii uu galay shirkadaada. Midda ugu dambaysa oo ah qofka in uu wareejiyo shirkadani hadduu damco inuu iska gado oo xoogaha yara adkaanayso maadaama aan qaab ka duwan qofkii afaarihiisii loo sharciyeynin. Midda labaad ama qaybta labaad oo dowladdu u dejisay in lagu aas-aaso shirkadaha waxa weeye qofka in uu doorto wax la yiraahdo partnershipka. Partnershipka waxa weeye dhowr qof baa isu timid, waxay yiraahdeen waxaan isla furanaynaa meel, markaa way bilaabeen inay howlgalkii bilaabaan. Sidaas awadeed waxay suubiyeen, shirkadii bay bilaabeen, waxay u baahan yihiin shirkadan inay sharciyeeyaan. Markaas qof kasta oo fahamsan wuxuu og yahay shirkadani inay u baahan tahay dadka wada leh inay suubsadaan wax la yiraahdo partnership agreement oo ah qaabkii shirkadda loo maamuli lahaa, sidaas daraaddeedna la wargeliyo gobolka shirkadda la rabo in laga aas-aaso oo markaas loo sharciyeeyo kambani ahaan. Kabacdi waxaa loo baahan yahay dadkaas inay partnership agreement-igooda haystaan, ayna la xiriiraan dadkii ku saabsanaa haddaynan aqoon ama aynan khibrad u lahayn inay ayaga suubsadaan. Waxyaabaha ay ku fududahay partnershipka waxa weeye partnershipka oo u sahlaya dadkaas haddii kambaniga la suudgareeyo in xoogaha wax la yiraahdo limited liability uu yeesho. Midda labaad waxa weeye canshuurta oo loo baahan yahay markani maadaama shirkadda ay ka duwan tahay shakhsiyaadkii abuurtay, in markaa shirkadda la sharciyeynayo shirkadda ay canshuur xareynayso, canshuurtaas kadibna dadkii maamulayay ay siinayso wixii faa'iidada ahaa. Haddaba waxaa isweydiis mudan qof alaala qofkii raba inuu shirkad la wada leeyahay oo tan oo kale u furto, iyo midda kale oo ah corporation ama kambani ahaan maxay ku kala duwan yihiin ama kee ii fiican. Haddaba waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo kambaniyada aan kabacdina u galo isbarbardhigga shirkadahani kala duwan. Kambani haddii aan bilowno kambaniyada, kambani waxaa weeye qaab ka duwan wada wadaag ama maamul wadaag ama isla lahaansho. Kambaniga waxaa la bilaabaa kambani waxaa loo suubiyaa qaab maamuleed oo ka duwan shaqsiyadii, oo taas oo u fududeynaysa qof kasta oo raba in uu maal gashto kambaniga. Waxaa ka mid a in ay fududahay qof cusub in lagu soo daro ama dadkii wada lahaa in laga saaro dad shirkadda iska leh. Dadku waxay in badan garanayaan kambaniyeeshan waaweyn ee dalka Maraykanka ka jiro oo sheerkooda lagu kala gato suuqyaasha dhaqaalaha. Marka sidaas daraaddeed qof kasta waxaa looga baahan yahay in uu fahmo haddii aad rabtid in aad abuuratid kambani, kambanigani wuxuu lagaaga baahan yahay in aad soo saartid qaabkii maamuleed oo waxa la yiraahdo Articles of Incorporation. Markaad soo saartid ama aad qortid ama aad shaqaalaysid qofkii kuu diyaarin lahaa, kadib in aad ku dhaqantid qaabkii maamulka. Haddii wax laga bedelayo waa in dowladda la ogeysiiyo qaabka maamulidda. Dadku in badan waxaa laga yaabaa inaynan si fudud u fahmin tafatiridda aan ka bixinayo qaabka doorashada kambaniga aad rabtid. Marka maxaa kula gudboon? Marka hore waxaa kula gudboon in aad fahamtid in aad u baahan tahay in aad at least wax yar ka taqaanid qaababka kala duwan ee loo sharciyeeyo shirkadaha. Markaa kadib waxaad u baahan tahay in aad la tashatid qof aqoon u leh oo ah ama lawyer ama accountant oo ka caawin kara sidii aad u dooran lahayd shirkad ku fududeysa qaabka aad rabtid shirkadaada, oo aan ka wado macnaha haddii aad rabtid keligaa inaad tahay, warqado badan lagaa qaadin, waxyaabo badan aadan buuxbuuxin canshuur ahaan ama tax return ka duwan
kaaga inaadan suubin marka waxa ku fudud in aad suubsatid wax la yiraahdo sole proprietor. Haddii aad dhowr qof ku tihiin doonaysaan inaad wada maamulataan ama wada lahaataan shirkadani, then waxaa lagaaga baahan yahay in aad sharciyeysaan, sidaasaytana aad state-ka ogeysiisaan, kabacdina aad IRS-ta ogeysiisaan. Midda ugu dambeysa oo ah qaab shirkadda oo kambaniyeyn ama corporation ahaan loo abuurayo, oo ah shirkaddu waxaa loo abuurayaa wax la yidhaahdo shares, lahaasho. Lahaashadaas oo fududeynaysa dadku inay kala wareegaan. Si ay ugu fududeyso dadka aas-aasayo shirkadaha, dawladdu waxay suubisay qaab la yidhaahdo Limited Liability Company ama LLC. LLC-gu waa waxyaabaha ugu badan oo kambaniyada ama shirkadaha laga abuuro dalka Maraykanka, waa qaabka ugu badan. Sababtuna waxa weeye, LLC qofkii abuurta wuxuu u maamuli karaa sida keli oo hal qof oo kambani leh, wuxuu u maamuli karaa sida dad wada leh oo kambaniga wada leh, ama wuxuu u maamuli karaa sida corporation. Sidaa daraaddeed, waxaa in badan dadku isweydiiyaan, oo anigu LLC baan ahay, se uga bedelaa LLC-ga oo wax kale u noqda. In badan dadku ma bedelaan LLC-ga. So LLC haddaa tahay, LLC unbaa ahaanaysaa. Laakiin LLC-gaaga waxaa laga yaabaa wax la yiraahdo inuu yahay single member LLC. Waa aniga haddaa oo iri qofka keligii maamulayo waxaa la yiraahdaa sole proprietor. Sidaa aawadeed, qofkii hadduu rabo uu furto LLC, una rabo kambanigiisa inuu keligiis maamulo, wuxuu ka garab furanayaa ama uu leeyahay kambanigani waxa weeye an LLC oo Limited Liability Company. Haddaba, qofkii hadduu saas suubiyey, dhowrkii qof ee isu timid ee aas-aasatay shirkad ama partnership maxaa u mudan. Ayaguna waxay furan karaan LLC, laakiin LLC-goodu waxay dawladdu u sheegayaan qaabka lahaanshada oo ah ma 50% qof leeyahay, ma 33% qof yihiin, ama 4 qof ama 5 qof, haddaba qof walba inta uu leeyahay bay dawladdu u sheegayaan. Kadib, dawladdu waxaa laga yaabaa in dad badan intay isu yimaadaan ay rabaan wax corporation la yiraahdo oo hal qof uu maamulo, waxay u isticmaali karaan Limited Liability Company. Haddaba sidaa haddaaya uu iri toobigan doorashada, toobigani qofka qorsheynta ama doorashada, waxaa loo baahan yahay qofka in uu fahmo in ay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan uu u suubinayo shirkadiisa. Sidaas daraaddeed, waxaa isweydiis mudan qofku intuu ka bilaabaa. Haddaba waxaan kula talinaa dadka programyo in ay daawadaan, ay fahmaan macnaha maxaa aniga igu habboon, kee ii fiican, adigoona markaad mid ku dhegin oona ula tegin qofkii kuu abuuray oo dhihin anigu kan baan rabaa, waa inaad fahamtid war anigu saan dhibkaygu waa saan, waxaan doonayo waa saan, keebaa ii fiican. Saa daraaddeed, dadka kula talinayo ay ka mid yihiin dadka xisaabaadka bartay accountingka, ama ay yihiin dadka looyarada ah, ay u fududeeyaan. Midda ugu dambeysa oo u baahan dadku in lagu baraarujiyo waxa weeye qofka in uu si fudud ama si wanaagsan uu ula shaqeeyo dadkaas si ay u fahmaan qaababka kala duwan ee sharciyeynta oo qofkaas anfacaysa kambanigiisa. Maxaa yeelay, waxyaabaha ugu badan ee saameynta ku yeesho kambaniyaasha ama shirkadaha la abuurayo waxa weeye xagga canshuurta, oo dad badan laga yaabo inay yaqaanaan dad canshuur kambaniyaal fiican suubsaday, maalgashtay, laakiin markii dambe laga xiray ama dhibaatooyin kala kulmay canshuurta. Haddaba, qaybtani waa qaybaha ugu adag dadku inay fahmaan kambaniyada markay aas-aasanayaan. Waana wax loo baahan yahay qofka inuu at least fahamsan yahay. Sidaas awadeed, awadu waxaan doonayaa in aan wax yar oo wacya ama gubaabin aan siiyo dadka nasoo dhegeysta. Qofka kambaniga aas-aasanayo waxaa looga baahan yahay in uu noqdo qof organized, oo macnaheedu ay tahay qof warqadihii aas-aaska, warqadihii loo baahnaa, wixii uu darsay meel dhigtay.
taas waxay u fududeynaysaa qofkaas haddii wax la soo weydiiyo oo in badan la soo weydiiyo, sidaan horeba u niri dadka kambaniyada iska leh, in qofka meel dhigto uu hadhow si uu u helo uu wixii meeshii munaasabka ahayd uu u geeyo. Midda labaad, waxaa lagaaga baahan yahay oo iyadana aad iyo aad muhiim u ah, in aad la heshid qof kaala taliya, qofkaas oo ah ama qof khibrad u leh kambaniyada maamulideeda iyo abuurideeda, ama qof saaxiibo aad tihiin oo aad ku kalsoon tahay oo kugu caawiya oo ku mentor gareeya oo kuu sheega waxyaabihii fiicnaa ama waxyaabihii dhibaatooyin oo kala kulmay in aad ka fujignaatid. Sidaas aawadeed, waxaan rabnaa in aan also aan kala talino dadka ama aan ku baraarujino in ay u tagaan dadka sharciga bartay oo looyarada ama qareennada dalka Mareykanka. Midda kale, qofka waxaa looga baahan yahay in uu haysto ama suubsado qof accountant ah oo yaqaan qaababka canshuurada loo xareeyo iyo qaababka bookkeepingka ama loo maamulo, taas oo kuu sahlaysa in aad ka warqabtid kambanigaaga iyo siduu dakhliga soo galo iyo waxa ka baxo iyo qaybta canshuurta looga baahan yahay. Taa haddaa ka gudbo, waxaa loo baahan yahay qofka in uu fahmo in uu u baahan yahay xiriirkiisa dadka in uu wanaajiyo, uuna kasbado dad badan uu la tashan karo ama ka khibrad badan ama kaga waaya aragsan waxyaabaha uu isku dayayo. Haddaa intaa soo koobo oo aan idiin fududeeyo waxyaabaha loo baahan yahay qofka in uu abuurto kambani, waxa weeye kambanigana inuu sharciyeeyo. Midda koowaad, markuu sharciyeeyo kambaniyaasha, waxaa laga sharciyeeyaa state-ka uu qofka degan yahay. Kabacdina waxaa la suubiyaa, waxaa la soo qaataa IRS-ta, Internal Revenue Service-ka, waxaa laga codsadaa waxa la yiraahdo Employer Identification Number oo EIN. Kabacdi qofka markuu taas soo helo, hadduu doonayo in uu dad shaqaaleeyo, then waxaa looga baahan yahay in uu soo qaato State Employer Identification Number also. Kabacdina waxaa looga baahan yahay qofka in uu furto bangi ka duwan bangigiisa shaqsi ahaan, si uu u xakameeyo ama u maamulo ama ula socdo waxyaabaha soo gala kambaniga oo taasoo ka duwan waxa asaga shaqsi ahaan u soo galo. Middaas kadib, waa annagii hore u niri, waxaa loo baahan yahay qofka in uu shaqaaleeyo ama la socdo dadka accountingka ah ee hawshani bartay si ay ugu fududeeyaan. Kabacdina waxaa loo baahan yahay qofka in uu fahmo maamulka, sida loo maamulo shirkad. Intii aan hawada ku kulmi doono, waa aniga oo idinkaga tagayo. Sidaas iyo nabadgelyo.